وقالت رايترز إيه سوعي قد يسدح كميدا إلا ورديكا تسمى دمد غليجكا وشاكي إن دلق غليجكا أي واشتون كو عدادين يان إن إسرائيل أي كورتكتا إن سويرين قباشي دالك لغسو سارو أي إيران يدو دمد إي غليجكا إيكو والعسيهين إن سيدوك الحرمو دا إيه لغدو في سليد أي برتماميد نقون دونان لمان كوحا أي تاكرت إيران أي قبلكا هدي خلاف كو سيح مادا وحاوسد مدن إن قوبابدن أوكو يالا دلق سعودي إيه ودمكلا أي دورك غادان إن شيدالك أود مدخلش كل وجه يسيب كل دوجن إسرائيل وزير كرم هدبت دلك إيران عباس أرتشاني يا بقري أود مدا عرب تيجوا خلش كمنطقة ضبعضة يدشلي بقشو كنت دلك السعودية علاقه مع أمريكا السعودية محمد بن سلمان وزير كرم هدبت دلك إيران عباس أرتشاني يجوا بقري أود مدا قبل كا إن أذك سدان أود دود إيه كوات نصاف شرده حسوق إسرائيل كوهيسا فلسطين يسدوا كل لبنان صدق الأوراد أدولا داخلش كأي شجع إن تنا يقيب كتا يسكت يقعد أي دنيا إن لوجا فوق هذا ربيتان كأي إسرائيل ربيتان كدقال بلاد أو جدان قبل كع وعوسط من دولا داخلش كأي دور مال متكار وحيد دين إن إسرائيل أي هو ده أقدو شو وراء كدنا إيران يد إسرائيل وعده كمرت إن إيران بحنتون تقيمة وردي كنت على ده أسبوع هراء هل كتيران أي شجع إن جواب إيش بحنا الصع وراء كستو قيمة ده إسرائيل مركلة taas oo saraw qaadaysa cabsida in laga qabo qarax dagaal ballaaran oo ka dhaca bariga dhexe oo laga yaabo inuu ku jiro Mareykanka talaabooyinka ay qaadeen wadamada khaliijka waxay yimaadeen kadib oo la diblomaasiyad oo Iran ay doonayso in wadamada khaliijka ay ku qancinso inay saameyntooda Washington oo adeegsadaan falqiyada dalka Saudiga oo lagu magacaabo Cali Shahabi wuxuu sheegay Iran waxay si cad u sheegeen in hadii dawladda khaliijka hawadooda ay u furaan Israel ay noqon doonaan fal dagaal ah oo ka dhana Iran isla markaasna Iran ay si toos ah u baxsanayso silgiyada military ee ku yaala wadamada khaliijka iyada Mareykanku dhamaan wadamada khaliijka ugu leeyahay silgiyo military ila ka tirsan dawladda khaliijka oo la socda waxay baa dawladoodu ay u sheegeen Mareykanka iyo soo xigta wakaaladda wararka Reuters waxay sidoo kale sheegtay boqoshada wasiirka arrimaha dibadda Iran ay weheliyaan isgaarsiinta u dhaxaysa Saudiga iyo Mareykanka heerka wasaaradda difaaca ee waxa looga qabanayo in wararka soo Israel ku qaada Iran oo noqon doono iska isku dambeeyay ee ballaarinta dagaalka gobolka ila ku sugan Washington oo xogaal oo wada hadaladan waxay sidoo kale xaqiijiyeen masuuliyiinta khaliijka inay la xidhiidheen dhigooda Mareykanka in dawladda khaliijka ay Washington ka codsadeen inay xaqiijiso in jawaabta Israel ay tahay mid laga fakaray iyadoo qayb ka ah dadaalka Iran ay doonayso inay ku xoojiso xidhiirkada wadamada Carabta ee dariska la'a Iran iyo qaar ka mid ah dawladaha Carabta ayaa bilaabay dhoolatusyo military oo ka dhacaya Mareykanka Hormuz kaas oo Amerika ugu istaraatiijisan oo loo malaynayo in hadii la weeraro xarumaha saliidda Iran ay sidoo kale Iran jari doonto dowladdan ay hoggaaminayaan ciidamada Iran iyo sidoo kale ciidamada Cumaan iyo ka socda badweynta Hindiya iyo sidoo kale Mareykanka Hormuz dowladdan badda iyo waxa marti gelinaya ciidanka badda Cumaan waxaana qayb ka qaadanaya maraakiibta dagaalka oo ka socda Jamhuuriyadda Islaamiga Iran iyo ciidamada ilaalada kacaanka Iran oo ku sugan dalka Cumaan codbiyada dagaalka hawad ay sidoo kale qayb ka qaadan doona ee ciidamada Cumaan oo ku saleysan qorshayaasha howlgallada badda sida lagu sheegay xarunta warfafinta Jamhuuriyadda Islaamiga Iran bayaan ay soo saartay dowladda military ee u dhaxay wadamada Carabta iyo sidoo kale Iran ee ka dhacay Hormuz iyo Badweynta Hindiya
أي سيدوك المحادين عن سيدو لتشي ملتري واي سمينيان عيدوك بدي إيران إيا عيد مضى بدي دلك هنديا تاسو سيدوك الأهيد من نادرا هنديا والله أرك إنا كمي تايو حلفة أقومي مسان أي واشطان إيا سيدوك الإسرائيل أي سكو ديسا إنا كمي تحبنانا تحيسد دي إبارك دحا تاسو أقوي يابسطة إسرائيل إيا سيدوك المرايكك وعن هنديا أقوي يابسطة مرايك إيا سيدوك الإسرائيل مركي مراكيب تدقالك إيا دلك إيران أي قادين دلك هنديا سيدوك المراكيب تدقالك ee dalka hindiya ay galeen degada iran oo ka mid ah degada bandar abbas oo dowladsi military ay ka sameeyaan dowladuskan ka dhacay gudaha ee dhulbadeedka cumaan ee hoggaanka badweynta hindiya iyo mareekanka hormoos ayaa la xidhiidha tabarka ee shaqalaha militaryga laylagan waxa loo sameeyay si kor loogu qaado u diyaar garowga dagaalka iyo heergelinta heshiisyada la xidhiidha xaaladda amniga badda waxa qayb ka qaadanaya markab burburiyo ay leedahay iran oo adeegsada gantaalada dadada dheer iyo markab samanta bixina iyo dhowr markab oo ku dagaalka ay leedahay cumaan dowladus kale oo hakii ugu horeeyay ee si wada jir ah u sameeyaan ciidamada ee dhulka ee jamhuuriyadda islaamiga iiraan iyo ciidanka ee cumaan ee sidoo kale lagu qabtay dalka cumaan sidoo sheegay taliyaha ciidanka dhulka iiraan dhinaca kale israel iyo bilowda qorsheed ugu dambeeyay oo loo arkay inay doonayso in gudahan ay ku qabsato mareyka qasa oo ay ka saarto 2 million oo falastiina iyada duqimo ballaadhan oo baarlamaan oo Israa'iil ay bilowday tan iyo arrimada saaka ay ku dhaacmeen in ka badan 100 ruux gaar ahaan dhinaca waqooyiga ee Gaza falqayaasha ay isku raacay in weeraradan military ee ciidamada Israa'iil ee dhowr maalmood ka hor ay ka bilaabeen waqooyiga markii Gaza u jeedada ay tahay in guud ahaan ay u guuraan ciidamadooda dhinaca waqooyiga oo guud ahaan ay qabsadaan ayna dejiyaan Yuhuuda taas oo muuqata inay tahay fulinta qorshaha ee Netanyahu خبير عيدان ايو واركي ان وحاكا دعيا وقويق امريك غزة اي تاي وحاك دعوا وحي اسرائيل ايدون سي انك بطن سند انك اسمه يسو غزة سي قد هان فلسطين انت اوغا براك عيسو عيد مدى اسرائيل اي مركي لحوشي ورد دولك اي عيركا اي كودا وقويق غزة هل قاسو عيد مدى دو ايسكو قدامين مقالة الشبالية يو قار كميدة ديگانة كو حاران تو غيما حوغن ايو حدنان شاو ودوين كا ايسيدو كلاسيوكر لأي اربعة دي تاسو كور تغيسة انكر جار او يمادو سيدا كودا واقضي adeeg difaac madaniga mariga qasa ee laga adoomiyay hadafkan lagu dhawaaqay ciidamada ee gumeysiga ayaa sida sheegay in la burburiyo hawlaha ee Hamas kadib markay soo baxeen calaamadaha muujinaya in xarakadu ay dib isugu abaabuleen awooddooda meelo badan oo qasa wakaaladda wararka Faransiiska France Press ee soo xigta falqiyaal sheegay in ciidamada Israa'iil ay doonayaan in ay gaadmiyaan kaba ahaan Jabaliya hadda maxay ciidamada Israa'iil ka sameynayaan waqooyiga mariga qasa ciidanka Israa'iil iyo tan iyo xad waxay hareereeyeen magaalada Jabaliya oo ku taal waqooyiga Gaza iyo sidoo kale xaafadaha Deris Kalaa iyadoo sheegay in cudubyadooda ee 162 ay qorsheeyeen hoggaaminayaan difaaca madaniga Gaza iyo ku dhawaaqay in halkaas lagu soo qaaday duqimo cirka ah oo xoogan 24 saac la soo dhaafay halka gudada Al-Qassam ee garabka militaryga Hamas iyo kooxaha iscaabid ay sheegeen in xubnooda ay beegsadeen askarta iyo taangiyada Israa'iil ayaa dagaal toos ah kala hortageen ciidamada gumeysiga gaar ahaan xeerada Jabaliya afayaga ciidamada Israa'iil ayaa isniintii soo saaray digniin iyadoo ugu baaqay dadka degan magaalooyinka Beitaliya Jabaliya iyo Beitel Hanun ee waqooyiga Gaza iyo degmooyinka kale in guud ahaan ay ka guuraan oo ay u wareegaan dhinaca koonfurta talada wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa soo saartay codsi oo ay dirayso kooxaha caalamiga ah inay soo diraan shidaal iyadoo wasaaradda caafimaadka Gaza ay sheegtay in dhammaan isbitaalada ay joojiyeen adeegyada ay bixin jireen sababo la xidhiidha la'aanta ee shidaalka tariikh dahaa oo khabiir ku takhasusay siyaasadda Falastiin oo ka tirsan maxkamadda Dooxa ayaa sheegay in iyadoo qaar ka mid ah dadka rayidka ay ka qaxeen waqooyiga tan iyo markii uu bilowday weerarada ee Israa'iil qaar kale ayaa door biday inay sii joogaan sababtoo ah ma jiraan meel ammaan ah u raaci inkastoo burburka uu baahsanaa oo sidoo kale ay sii kordhayso cunto yari biyo la'aan iyo daawooyin la'aan iyo shidaal la'aan 900,000 ayaa ku hadhay weli waqooyiga mariga Gaza waxaana tan ay sii xoojinaysaa sanad kadib fikirka imaamulka Israa'iil in lagu soo rogo gaadmi buuxda waqooyiga Gaza oo la sii xoojinayo inkastoo hay'adaha caalamiga ay ugu baaqeen Israa'iil inaysan isku dayin in qayb ka mid ah gaajada ay u adeegsato dagaalka tan waxay sidoo kale qaraal u tahay warbixinada la xidhiidha in kooxaha iscaabid ee Falastiin ee Gaza ay dib u xoojiyeen awooddooda maamee la soo dhaafay iyada qabsadeen meelo badan oo ciidamada Israa'iil hore ay la wareegeen aradana waxa sidoo kale dhinaca socda qorshaha Israa'iil ay doonayso in magaalada Gaza uga dhisto maamul rayida
ويادو اي ديساتو وهو داعو نغنكرا كميسيق اي قزع يودي دونس اني سودي جسو قويق مريق قزع كميستيال عصوب بلعق لدالك ترقيق اي مراكيب دقال ادري دالك اللبنان سيوغو سودات قريان موادينين تترقيق ويوليان سيدوكلا موادينين كلاو اجنبي ا يودي ازرائيل اي سيكور نسيو الرد عرق يدولك اي كوهيسو دالك اللبنان طورك تدباد لصول عفاي يودي حبال لبنان اي قارين قياسي سدح مركب او دقال او ترق اولاي هاي ترق او قدر سنه طاق يلا شقيني مرايك يلا باتن دل او كلا سي لوغو دياري يوداد كورين تسورده قلقا ايدين عباد موادينين تودا تدباد كن ترق ايداد كوريه كدواد كون قف او موادينين يودا لو مرايه لو مركب او دقال او ترق اولاي هاي تبين مسين تو عجاقين انداد كورين ترسمي اي باد تلاك الشايا اي كلا شقين دونان ترق اي سيدو كلا قبروز سي سوق دو برهدان للاقيد مراكيبتا iyo isticmaalka degdegga ku dhow badda Mediterranean-ka Mareykanka iyo dalalka kale oo dhowr ay xilligan adeegsanaya dulmadiyo ganacsi si muwaadiniintooda ay uga soo daad gurayaan dalka Lubnaan oo loo keeno Turkiga madaxa qusulada guud ee Mareykanka ee u jooga magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa Khamiistii sheegay in ka badan 1000 qof oo Mareykanka iyo xubnaha qoyskooda ay ka soo qaxeen Lubnaan oo dagaalada ay afeeyeen waxaana galeen dalka Turkiga si ku meel gaar ah marka laga soo toogo dulmadiyada ku wajahan Istanbul iyadoo Mareykanku ay muuqatay inay san doonayaan inay joojiso dulanka ee Israel ee Lubnaan ee haddana waxay isku dayaysaa inay isticmaasho ikhtiyaarada ee ugu adag uguna halista badan taasoo in dhinaca badda looga daad gureeyo muwaadiniinta ee Mareykanka qaybtan warbixinada kooban ee inta lagu taageer leh garanta muqaalka iyo subscribe-ka iyo inaad aragtidaad hoos noogu reebto molecule antenna.